markay nu khiyaaliga ka tagno dhaayaha aragtida dhabta ah ee fayo qaran dheeliyay arkaan dhifti dan yartay arkaan dhux qubanayay arkaan dhaayaha aragtida fayo taladi dalka oo lala anbaday bay arkaan bal madaxweynu noqday oo lacag uu haysta oo dhul uu haysta oo bolo dhul haysta maxa qaadka in jabuuta uu soo dajiyo u geeyay maxamed nuur fadal baa waxa laga hayaa maxamed nuur fadal rag intuu dhulka kala jiruu dhowris leeyahay hadii la is dhex galo waa dagaal waxa dhabowbaay dalku xaalad iyo duruf adag buu ku jiraa dagaal sokeeyuu ku jiraa diif iyo dihaal buu ku jiraa silic iyo sicir barar buu ku jiraa sicir bararku ma aha ka dunida wada saameeyay ee dagaalka ruushka iyo ukraine sababay ma aha waa sicir barar la kowsaday xil qaadashadii muuse biixi 2017kii markuu 8 bilood xilka hayay iyo dalka waxa ku habsaday sicir barar iyo culays dhaqaale aad iyo aad u culus waxa inta inoo weheliyay abaar muddo xileedka muuse jirtay 5 sanadood abaartaas mid miyi iyo mid magaalaba way lahayd had iyo goor marka dal dulmi ka jiro marka cadaalad darri ka jirto marka xabad iyo xarig ay xukuumadi ku eerato marka qafaalasho iyo qalalaasi dhaco deeqda ilaahay way gudhaa sidii la arki jiray abaartaami iyo mid magaalo oo maamul xumo dhaqaale maal jacayl iyo musuqmaasuq keenay iyo dalka iyo dadka ku habsatay waxa taa inoo dheer oo shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo qaybo badan oo bulshada u dheeraa dhafoortaabad iyo agajuglayn abuurin ayaa u dheeraa ilaahay ha u naxariistee haybo galaal baa wax laga hayaa dhudhudhubiso iyabaana helay dheeliyo kale ee abaar dhiiran lagu shaabo iyaa dhuuxday dunidiiye dhafoortaabad iyo weerar baa weliba noo dheere iyadoo abaarta baahsan ee gaagma reebta ay jirto oo biyo iyo baadba la laayahay muuse waa ka 50 gaari oo VA-da intuu istaba dhigo marna ka dego yiraahda iga daba gucleeya marna ka dego yiraahda dhaantaan ciyaarayaayee EGB iyo sacabka ii garaa dee waxa weeyaan jeeskii ladnaadaa ma oga jooc ninkii qaba marka muuqaalada la soo saarayo ee shaashada la dhigayo waxa la dul dhigaa heesta dhaayaha aragtida fayow qaranka dhismayay arkaan markaynu khiyaaliga ka tagno dhaayaha aragtida dhabta ah ee fayow qaran dheeliyay arkaan dhiifti dan yartay arkaan dhuux qubanayay arkaan dhaayaha aragtida fayow taladii dalka oo lala anbaday bay arkaan dhaqaalihii ummadda oo lagu joorfalayay arkaan qarannimadii iyo qadiyadii jamhuuriyadda Soomaaliland oo la jaanjaamay bay arkaan dadkii oo la kala qaybiyay bay arkaan dhaayaha aragtida fayow ee dhabtii waxa soo jira bay arkaan muusese wuxuu arkaa si kale wuxuu arkaa fursad ganacsi buu arkaa sheer iyo wax la mid uu arkaa ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland way ka dhareegsan tahay sida ay wax u socdaan ninkii loo doortay masiirkii iyo maamulkii iyo mustaqbalkii ummadda in maal jacayl iyo ganacsi inaga ibtileeyo waa mushkilad weyn bal madaxweynu noqday oo lacag uu haystaa oo dhul uu haystaa
oo boloodhu haysta maxa qaadka reer laas aanood ee ina jabuuta wi soo dajiyo u geeyay bal maxa u geeyay horta saameynta ay arintaasi leedahay nin ragina waa og yahay nacasna loo sheegi maayo wadar kaysan ina jabuuta wi oo garnaqsanaya oo waliba aan gobnimada ka tagin waxa kale shacabweynuhu maqlay been fariinka muuse biixi iyo gogol aan laga heshiin aan laga wada hadlin inuu yiri intuu dad badan soo lugooyay oo mudantii Soomaaliland halkaasaan idin aan babixinaya hadda waa waxaan wal jirinba waad maqlaysan garaad jaamac garaad Ismaaciil inuu yiri arintaas waxba kama ogin waana arin xaqiiqada iyo runta ka fog magaalada Laas Aanood iyo nawaaxigeeda mashaqa ka dhacday dadkii muwaadiniintii walaalaha ahaa ee halkaa ku dhintay labada geesoodba waan taasiyadeynayaa Ilaahay ha u naxariisto kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad sare ahna ha siiyo markay arrintaasi Laas Aanood ka dhacday Muuse wuu noo yeedhay haddaanu asxaabta mucaaradka nahay waxaanu ku wadnay oo filaynay arrintaasi kaarkay nagu hayso iyo culayska iyo warwarka ay nagu hayso in ay isagana ku hayso markii aanu ay waftidii mucaaradku ay halkaa tageen waxay u tageen nin shidanaaba shidan nin baanaya oo waxna aan qaadanaynin in yar kadib markii shirka aanu ka dareereyna 10 urur ee waqtigoodii meel ku gaarka ahaa liisankoodii meel ku gaarka ahaa uu dhacay ee 6 bilood ahaa ayuu u yeedhay taasi waxay noo muujisay in aanu xal u jeedin inaanu nabadayn u jeedin iyo xasilooni in uu election games waxaan la yiraahdo ama ciyaarihiisii doorasho ka maquurashada uun uu wado arrinta Laas Aanoodna uu u arkaba fursad uu kaga gabado doorashada dadka isbedeldoonkii ay doonayaan waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku gudbinayaa taladii maalinta shirka sabtida aanu ku siinay ee ahayd si xabin joojintu ay u hirgasho ay u dhaqan gasho in ciidamada la kala fogeeyo oo ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dib magaalada looga guro taasaanu ku talinay iminkana taasaanu ku talinayna int macquul maaha ciidankii oo isu muuqda in ay xabi joojini dhaqan galayso Allah ha u naxariisto Maxamed Nuur Fadal baa waxa laga hayaa Maxamed Nuur Fadal rag intuu dhulka kala jiruu dhowris leeyahay haddii la isdhex galo waa dagaal waxa dhaboobaayay hal kala fogeeyay ciidamada dibna ha loo guro ciidamada qaranka ee magaalada Laas Aanood ku sugan reer Laas Aanood wadayaasha iyo dhammaan bulsho weynta waxaan leeyahay Ilaahay ummad walba isagaa meel ku dhaqa oo ku beera Ilaahay baa Soomaaliland inagu wada beeray Ilaahay baa rixin abti xigto iyo xigaal inaga dhigay Ilaahay baa dhiig isku dhiig iyo isku dhaqan inaga dhigay Ilaahay baa iskeen baday wax kasta haddaynu samayno meel kale tagi mayno waxaan leeyahay walaalayaal wixii dhacay waa laga kaban karaa waa laga heshiin karaa miiska nabadda aynu isugu nimaadno oo hal isugu yimaado annagu haddaanu asxaabta mucaaradka nahay inaanu ka soo qayb galo nabadayntaas yaa naga go'an oo aanan Muuse idinku eegin regimekan Muuse wuu tagayaa waqtigiisii wuu dhammaaday border time ama waqti amaaha iyuu ku jiraa walaalayaal inoo kaadiya walaalayaal reer Laas Aanoodow
wax kasta weynu ka heshiin karaayo dad is aabayna Soomaaliland cid idin ka xigtaa ma jirto wax kasta weynu ka heshiin karaa laakiin dawladda federaalka ee Soomaaliya aanu ku darsanayna oo maamulka la noqonayna waxaasi arin ma aha sababo badan awgood yaanay arintaasi maangal u ahayn waxaanay maangal ku ahayn dulka Ilaahay inagu beeray waxaanay maangal ku ahayn dadka wada degan ee walaala ah dad khaasi meel ma deganay ee waa la wada degan yahay Soomaaliland meel la idin ka jecel yahay ma jirto adduunka xamar iyo gaalkacyo iyo kismaayo waxba ma yaalaan dulka aad leedihiin ee aad xaqa ku leedihiin waxaa jira aan tusaale idin ka dhigayaa Kurdishku waa qoomiyad 5 milyan ah afar dal bay ku dhaqan yihiin Turki iyo Iraq iyo Iran iyo Syria ay ku dhaqan yihiin hoggaan xumo ayaa geysay hoggaan xumo dhan walba seejisay marka Soomaaliland baad idinku leedihiin Soomaaliland ayaa dalkiinaya xuquuqdiinana aad ka helaysaa waxaan ku soo gabagabeynayaa shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta uu joogo dhigta taagan walwar iyo walbahaar iyo walaac baa haya waxay ka warwarsan yihiin arrinta laas aanood ka socota waxay jecel yihiin dad isku mid ah iyo dal isku mid ah iyo dad walaala ah waxaan salaamayaa oo si gaar ah u salaamayaa saaxiibkay garaad jaamac garaad Ismaaciil waxaan leeyahay la arkee insha Allah bismillaahi kariim inagoo ul iyo diirkeeda la arkee inagoo oo gacmaha is haysanaa insha Allah bismillaahi kariim